hello assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan abtaliil waxaan idin salaamay walaalahayga soomaaliyeed waxaanu maanta toola ka hadlaynaa waxa aad rabto ilaahay warso una samar wax yar markaad aragto ha ku qancin wax yar markaad aragto ha ku qancin waa hamigii iyo qamigii iyo hawadii dheereedaad ku fakaraysay ha bedel ma fahamtay haddii aad ilaahay ku hami wax weyn wax weyn ku hami beeshana yeelo wax yar oon macno lahayn markaad aragtana hawadaadii iyo rajadaadii iyo fikirkaagii ha bedeli noqo qof wanaagsan oo go-aankiisa ku adkaysta oo waxa weynaa siduu ku gaari lahaa ka tago laakiin adoo meel dheer hiigsanaysan haddaad hadba wax yar markaad aragto dhinac ugu leexato dhinac ugu leexato hamigaagiiyo qamigaagiiyo fyuturkaagii adiga baabi waxaa laga yaabaa inaad maxay ahaytoy soomaalida beeshanka amaaweyn ugu sugitaanku uu nagu yariya go-aan baad ku soo kacday meel baad usocotay meesha waqti yar baad ku gaaray waqti xoogaabay dhaqaadanaysaa aad ku gaari lahayd future wanaagsanna waad ka yeli lahayd ama inaad waxbarataad ku talagasho jaamacad dhamaysato jaamacadda adigoon dhammayn oo wax yaru kaaga dhimeen yihiin yaad meeshaan intaad wax yaroo kala aragtay baad ku jeesato ama maxay ahaytoy wiil yaroon waliba jaamacaddaad iyo go-aankaad gaartay adoon dhamaysan inuon waxbarasho wax ka garanaynba afka intuu kuu dhuubay yaad inta waxaagiiyo mustaqbalkiiyo wixii barashadii iyo fyuturkaagii o dhan intaad gifaab garaysay haddaad dhamaysato aad shaqo fiican ku heli lahayd ayaad intaad afka u dhuubtay afka kuu dhubay baad ahayo ku leexatay ood hawadii iyo wixii halki dheera ayaad u socoto o dhan aad inta yar intaad ku leexatay ayaad ilma dhashay oo aad fyuturkaagiiba intaa ku xasashay oo dariimkaagii iyo hankii weynaa iyo wixii weynaaad hiigsanaysaedba aad halkaa ku baabi-isa waxaa laga yaabaa maalinta haddaad laba sano u samri lahayd ilaahay wuxuu ku qadaray kuma seegen jaamacaddaadan intaad dhamaysato shaqana hesho bare hooyo ilmaheeda ku furan oo gabar jaamiciyad u dhashay cunugeeda inaad noqon lahayd marka waxa weeyaan aynoo wuxuu ilaahay noo qadaray ayaanu maraynaa laakiin maskaxdii cilmi marka lagu siiyo naftaada wax aan macno lahayn ha ku xasil wax weyn ku hami wax weyn gaar ilaahay weydiisa max weyn meel dheer ku fakar adigu labada lugood iyo labada gacmood haiska dabar adigu wuxuu ilaahay kuu soo waday intaad sugi weydo wax aan meel weyn ku geynaynin ha ku xasil hami dheer yeeshta oo hawo dheer yeeshta oo wax yar oon macno lahayn ha ku qancinina oo lifekiin oo dhan ha ku baabi'inina maantay tool maqaa gabar yaroo fyuture iyo mustaqbal iyo dhoof iyo maxay ahaytay ama waxbarasho ama fyuture wanaagsan wadatay ama maxay ahaytay dadkao dhan u hanweynaayeen oo akhlaaqdaadii adaabtaadii iyo waxooda aad kaala arag ahayd wax yaroon macno lahayn intay ku hayishay haddana markay niyadda aragtay waxay ku socotay inaanay macno lahayn oy bad iyo awlaadna dhexgashay haddana maxay ahaytoy sheekada intay ku qanci weyday reerkii moraalkata ku xumaaday reerkii sidaa ku burburayo waxaad keliga adoo a qaban weyday adoo shan cunug jiidaysad gabaray ma qaban kartid hawshu waa kasii adkaanaysaa hablaha yaryaro fyuturkiina iyo mustaqbalkiina ka fakara oo waxaan waxba meel idin gaarsiinaynin fyuturkiina ha ku dhuminina oo akhlaaqdiina ilaashada oo adaabtiina ilaashada oo samar yeeshta oo don't settle for less ku saral garaynina waxaan macno lahayn oo naftiina ha give up garaynina oo waxaydan ka fiirsanin oydan time ka qaadanin dhubuq haysaga dhex dhixinina daad waay wixii intaad degdeg meeshaad ku gasho degdeg baa looga soo baxaa fudayd meeshaad ku gasho fudayd baa looga soo baxaa geedka fudayd lagu karo fudayd baa looga soo degaa culays adoo naftaadiba aan ku filnayn culays iyo dhib kala qorta hayska sur oo qof asaguba in la sii jiida rabo labada lugood ha isugu xiran ma fahamta ka fiirsada maxaad doonaysaa aqoonsada waxaad rabtiin imagine gareeya visionary waxa aad rabtiin iyo fyuturka aad rabtiin laakiin fyuturkiinaa ku ciyaarina fyuturkiinaa ku ciyaarina lifekiina adigu dhabarkaa ka jabinina adoo reer intu kusoo koraya qurux badanoo curdanoo laantaal la-eg
وإرساخت إلهي ودن عرية بالكوف فرانتاي حدا دعما ينتفضو دا تلارك إسكادك تاو تسكاتورتو وعيال السوق نما فايف ديسا يارك يارك فيوتر كاقا كل ميسو أما قولو جيران معنى الله هينو أصبا وحشي دربو اللغاها كسي دقو نبكا لكسي قليو وإلما ناكو كسي ررو هس نوت فيوتر مركزة تسكود على ليسا سلا ليسا مركز ريالة تيكو إحد كسو عطيسو ساوت قفل باش سويت بوكشتا مركز بيل ليسكو شيغيو كوريغا مركز لتغانا سويت كو ويسكت نمادا تدوي بريبو كو نمادا ريالة تيكا تيماد مركزة يامان ناكو نوكو فرحدانا كبرنو كو فرحدا كبرنو ترعدا محاتا ان إيسو وضو إيسو عرك ما قرات مركز هم نقونين محالا ديجر ويحي قدالك قوستيو قدالك عراي هم نقونين قف مركو وحوال بيز لو يفكيسا اسباب ايو اسمها كاسوب اناد نبنا تسقلسا ويفضو داي لكن اناد كاسوب عدا مفضو دا مفضو دا نبنا تسقلسا ويفضو داي لكن اناد تسقلسا ويادكتا هادك دقينا اوافضو دانينا وحوليس ايو المو ايو هاي سكور رارينا المو انتو الهي دين قدرات دليسي لكن المو نلال بوربا فيوچر بوربا دقو فيوچر نلال بطرطا المعاية يتوي dad baa ku dhalay inta ku soo leekaysii waraba nolotoodi ka wanaagsan inaad gaarto ka waxa weeyaan aan qofalbo aan itagis waqti farabadan bay ku qaadanaysaa aniga igana anoo rar fakhri ka bashaa masakiina 15 inta aan ku daba ortay salci rafaadkan marayaan idin ka sheekeyna magarad oo ila hadda nolol kasto gaari dibki maskaxdeedu ka baxayni marka waxa weeyaan aan oo haysku surunina dib qorta adoo kaaga qaadila dib kala qorta hayska sur isku dayraado naftaada meel ka keento markaas kadib aad waxaad qabsan kartaa qabsato aan haddu faamil wanaagsan oo kugu tabcay ama ku dhoofinay ku soo dhoofiya ama wax ku baray ama ku dadaalaya ama bis wax baro dadaal don't settle for less sharaftaada iyo sumcadaada iyo dhalinyaranimadaada ku dhuminin waxaan macna lahayn inaad dhawna ka shanlayn doonto inta saaxib leh oo dhana xuruf markaa dashood kaliya ku soo noqoto qof walba ka cararayay inaad maalin dhaadan cunugayga tag cunugayga reeban kaaga tagto iyo walaal cunugayga hay arkaa waxa weeyaan ilmo dhaldhayd iyo eblay eblay iyo don't settle for less ilaahay wax weyn weydiista wax weyn ku fakara samarkeed iyo dadaalkeedana la yimaado laakiin adigu hawo weyn iyo fikirkaaga iyo lifekaaga iyo waxaagii oran waxaan macnaheeyaa inta saa uga daba wareegtaa dhawna dhib kale qorta isku soo waa iska daba wadi aan samaryaashta wax weyn ku fakara wax ilaahayna wax weyn weydiista wax weyn wanaagsan ku fakara maxay ay tahay samaryaad dulqaadna yaashta wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.